ciidan waxa tiin ku jira difaac iyo dagaal duruf iyo dhibaatoona leeyahay laakiin waxa lagu helayaa durufta iyo dhibaatada aan maraysan ayaa ka weyn waxa in soo gaaray maxaa lagu helayaa janno jannadu adduunyadan aan joogno oo aan dhaqaalaha ka rabno oo daareedu nala waaweyn yihiin oo ayada ka weyn in badan ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض عدة للمتقين ساكي أن يكون من حردين أدينكو إلى لقرن إلى لقرن وقرن كرتان معناها شعب كصوماليات يدد كصوماليات أد أغفر لذان ما لنتي عيدن كان يحوق دلك إلى لقرن يتوبرك كسو اللابتين أي صوماليا صوغلين shacabka Soomaaliyeed rajo wanaagsan oo aad u qiimo badan ayay qabeen kuwa la raba cadawga inay galmudug ee Soomaaliya ka saaraan waa adinka in cadawga godadka ugu tagtaan oo aqwaarishta dishaan soo diyaar u matiin waxa la raba ciidan hadii la maqlo waa awamir lisku kalsoonaado waxa la la dagaalamayo waa cadaw dalka Soomaaliyeed ku soo duulay oo ajnabi gadaal ka riixayo oo Soomaaliya inay wax noqoto diidan oo islaanimadii iyo diintii ku soo duulay oo dadkii gumaysanayo oo maanta qof kasta oo Soomaaliya dhibaato ku hayo cadawgaas cid la rabo inay Soomaaliya ka saarto oo shacabka Soomaaliyeed ay ku seexdaan oo ay maaragtay looga fadhiyo waadinka waxaan rabaa inaad qiimkaas iyo qiimahaas aad yeelataan waxa aad la dagaalamaysaan waa qawaarij qawaarijtana nabigeena calayhi salaatu wasalaam sheegay xoolo iyo dagaal midna maanu waa nabigeena wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam qawaarijta qofkii dilo waa ahlu janno qofkii dilaana waa ahlu janno bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo konton fariin qoraale ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba 5 dollar oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 204 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo